shir ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya oo ay ka qayb galeen dhammaan wasaaradaha arrimaha gudaha ee heer maamul goboleed ayaa maanta waxa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxa lagu macdaray kulanka madasha wada tashiga wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo gobolka Banaadir ee Hanaan Qaran ee wadajir ayuu ahaa halkudhigga shirkani. Shirkan ayaa waxa lagu falanqeeyay sidii dalka looga samayn lahaa dib u heshiisiin waarta iyo sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday goobaha ay ka socdaan colaaduhu. Gabagabadii war saxaafadeed ka soo baxay kulankaas waxa uu akhriyay saxaafadda xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta mudane Cabdulaahi Maxamuud Xasan ayaa u akhriyay saxaafadda. Shaqadii la soo qabtay warmurtiyeed ka soo baxay ayaan rabaa wax yar inaan ka akhriyo. Warmurtiyeed kulanka kulan howleedka golaha wadatashiga Hanaanka Qaran ee dowladaha hoose wadajir ka soo qaybgalka dhammaan wufuudda ka kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed kaalinta ay ka qayb qaateen natiijada wax ku oolka ah ee ka soo baxday kulan howleedka Hanaanka Qaran ee dowladaha hoose ee wadajir. Kulanka oo ka socday muddo 3 maalmood ah magaalada Muqdisho waxaa ka soo baxay qodobaha hoos ku qoran. Kow, goluhu wuxuu bogaadinayaa howlaha uga qardalka dhisidda golayaasha deegaanka, dib u heshiisiinta iyo adkeynta wada shaqaynta ka dhexaysa xubnaha golaha. Goluhu wuxuu dib u eegis iskuna waafaqay wuxuu macnaha dib u eegay iskuna waafaqay hanaanka jadwalka geedi socodka maamul iyo golayaal deegaan dhisidda golayaal deegaan oo laga bilaabi doono degmooyinka hortabinta leh una diyaarka ah in laga hirgeliyo golayaasha deegaanka kuwaas oo ku kala yaala Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Shabeelle iyo gobolka Banaadir iyo dardargelinta sameynta habraacyada wadajir. Lambar 3, goluhu wuxuu bogaadinayaa sameynta golaha deegaanka ee laga hirgeliyey degmada Xudub iyo weliba dadaalada kale ee ka kala socda lagu leelayo golayaal deegaan degmooyinka kala shirka kabacdi ayaan waxa aan wareysi la yeelanay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Galmudug Maxamed Xayir Nuur oo Star TV uga waramay ayaan waxa aan wax ka weydiinay howlaha wasaaraddiisa iyo khilaafyada soo kala dhexgalay maamulka goboleedka Galmudug. waxay ku soo baxnoqdeen oo weerar ku hayaan dadka shacabka.
محمد عبد عثمان محمد فرادري ستار تي في مقالة مقدشة.